labaatanka bishan aynu ku jirnaa ay ahayd markii kooxahan haybtooda la garanayn ay weeyaa maxamed maxamuud timacada ay ku dhaawaceen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxana dhaawacaasi uu kalifay inuu wariye maxamed maxamuud timacada uu geeriyoodo saxafiyiinta ka howlgala magaalada qardho oo xarun u ah gobolka karkaar ayaa maanta tacsi tiiraanyal ah ka muuqatay waxana ay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ee baada saxaafadda soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wariye maxamed maxamuud timacade maamulka magaalada muqdisho aana jinaasadiisi ka qayb gelin aad ayaan uga xunnahay mas-uuliyiinta kala gedisani waxa ay ka qayb galaanba oo mararka qaybtooda aan daawannaa iyagoo ka qayb galaya bandhig faneed la jaasayo geeridii wariyihii weynaa ee caanka ahaa ee lagu dilay magaalada muqdishona kama ay qayb gelin waa calaamadu su'aal ayaa dul saaran waana wax saxafiyiinta soomaaliya ay indhaha ku hayaan weeye waxaan ugu yeerayaa dowladda federaalka soomaaliya waxaan ugu yeerayaa inay xil iska saarto dhammaanba saxafiyiintii lagu dilay magaalada muqdisho oo aasaan isleeyahay uu maxamed maxamuud timacado uu ku yahay toddoba lagu dilay sannadkan 2013-ka waxaan leenahay waxaa laydiinka fadhiyaa dhammaan wariyayaashii lagu dilay magaalada muqdisho iyo dilkii ugu dameeyey ee maxamed maxamuud timacade ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama wa cabdiraxmaan maxamed cali wakiil wareedka iyo agaasimaha t v-ga somali channel ee gobolka karkaar si gaar ah waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday maxamed maxamuud timacade gaar ahaan xaasaskii uu ka tegay iyo caruurtii iyo waalidkiisa runtii markii laga hadlo shaqsiyadda maxamed maxamuud timacade ka cabdiraxmaan ahaan aniga iyo maxamed maxamuud timacade waxaan iskula soo kornay ama iskula soo barbaarnay hal meel maxamed maxamuud timacade kama dhiman hal qoys iyo wuxuu ka dhintay dhammaan ummadda soomaaliyeed hal mid ayaan leeyahay dowladda soomaaliya maanta iyadaa dalka soomaaliya matasha waa dowlad sharci ah dowladda federaalka waxaa ka codsanaynaa in baaritaan lagu qanco dhammaan ummadda soomaaliyeed in kiiska dilka wariye maxamed maxamuud timacade ay ku sameeyaan waxaan mar labaad xoojinayaa shacabka ku nool degmada wadajir maxaa keenay mar walba in degmada wadajir lagu ugaarsado saxafiyiinta war degmada wadajiray shacabka ku nool ma far baan igu godan maxaa jira iscadeeya runta sheega ha baqina waa la dhimanayaa qof walba wuu dhimanayaa qof noolaanaya haba yaraatee ma jira guddoomiyaha axmed daaci waxaan ku celcelinayaa war guddoomiye adigaa degmada mas-uul ka ah qofkii soo gala adiga ayaa mas-uul ka ah ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhammaan shacabka weynaha soomaaliyeed haddii aanu nahay saxafiyiinta ka howlgal gowrkan karkaar waxaan tacsi tiiraanle u direynaa dhammaan ehelkii iyo qaraawadii iyo xaaskii uu ka geeriyoy allah u naxariisa marxuum wariye maxamed maxamuud timacade waxaan oran karnaa oo keliya kama geeriyoonin qoyskiisii iyo asxaabtiisii caruurtiisi waxaan oran karaa dhammaan waynuga geeriyooday waxaan aad ugu xunnahay waa dhacdaa in qofka bilaadanka ahaa ajasiisu ay soo dhammaato qof walba uu dhimanayaa sidii ilaahi subxaana wa taala qur-aankiisa uu ku sheegay kullu nafsin daa'iqatul mowt sida kalaamkii allah uu ku sheegay qof walba waa uu dhimanayaa laakiin horaa waxaa loo yiri geeri aqoon bay kugu dishaa hase ahaatee ninkan wuxuu ahaa nin aada u muuqdo waxaan rajaynayaa oo aan aada u rajaynayaa in dowladda federaalka soomaaliya iyadu in badan ay ku celceliso in ay wax ka qabanayso arrimaha kan ah xasuuq xun loo geysanayo saxafiyiinta ama dilalka foosh xun loo geysanayo saxafiyiinta in badan waxay ku celcelisaa inay wax ka qabanayso sidaan ogsoonnahay waxaan tacsi tiiraanyal u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday waxaan laysamariyay iimaan allah in ka siiyo wariye maxamuud timacade kama dhiman reerkii uu ka dhashay keliya laakiin bahal saxaafadda dhan buu ka dhintay wuxuu ahaa nin bahal saxaafadda aad iyo aad qaali ugu ah lagaana maarmin qoladii disheena waxaan leeyahay maanta haddii aad disheen wariye maxamuud maxamuud timacade iyo weliba wariyaashii ka horreeyay oo idinku aa qarsooda ku disheen waxaa jirta maalin idin qarsoomayn allah weyn hortiisa la joogo dadkaabaa u sheegaya sida qarsoodiga wariyaasha u leynayo oo seenbari gaadmada iyo ku dilaya kana baxsanaya gacanta bini aadanka gacanta bini aadanka haddaad ka baxsataan wuxuu idinka baxsanayntaan alla oo idin jeeda baa idinka baxsanayn waxaan idiin sheegayaa dowladda soomaaliya inay soo qabtaan dadka ka dambeeya
dilidka wariyasha wariyashu waa isha kaliya oo dadka isku hagaajisa Allah uu naxariistay wariye maxamed maxamuud timi cade ayaa waxa uu noqonaya wariyihii toddobaad ee sanadkan cusub lagu dilo gudaha magaalada muqdisho ilaa haatan lama hayo cid loo soo qabtay ama dawladda federaalka Soomaaliya ay tiirka u soo taagtay wariyashaasi sida arxandarada loogu dilay gudaha magaalada muqdisho ayagoo gudanaya howlahoodi shaqo oo ay u hayeen shacab weynaha Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxay uga fadhiyaan cidii dishay wariyashaasi oo u dambeeyay wariye maxamed maxamuud timi cade in ay hor keenaan sharciiga abaalmarintoodana la mariyo hadii aysan waxba ka qaban karin dawladdana ay si cad u sheegto oo ay tiraahdo waxaan ka qaban karno ma jirto inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yahya nur mu'min telefishinka caalamiga ah royal xarunta gobolka karkar magaalada qardho